heshiiskii ay ku soo galeen garaadada bariga sool qaybo kamid ee magaalada Garoowe ayaa waxa ila wareediyadu sheegayaan inuu muran xoog leh ka dhexdhaliyay kadib markii uu garaad jaamac garaad Ismaaciil Ganafka ku dhuftay in maamulkaasi ay kamid noqoto magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka sool walaa xoogan ayaa soo food saaray gudida dhinaca ka raran ee ay soo dirtay dawladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland maxaa uga qabsomay hadafkoodii midnimo doonka ahaa intii ay ku sugnayeen halkan warbixinteenna ayaynu ku falaqeynaynaa khilaafka cusub ee garaadada bariga Sool iyo gudida magaalada Hargeysa ku sugan oo albaabada laga xidhay tan iyo intii ay xiisada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool taagneyd kala aragtay duwanaan iska daba imaanaysa ayaa jirtay himilada kaliya ee lagu wada socdayna waxa ay ahayd in magaalada tani loo sameeyo maamulka madaxbanaan Puntland iyo Somaliland hase yeeshee waqtigan xaadirka ah waxa ay u muuqataa inay ku kala baydheen xulufada bariga Sool madax dhaqameedkii hoggaaminayay ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa waxa ay sheegayaan garaad jaamac garaad Cali inuu ganafka ku dhuftay heshiis ay maamul goboleedka Puntland la soo galeen raxan garaada ah oo ku shirsanaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi is afgaradkan ayaa qodobada ugu waaweyn waxa koob ka ahaa in Soomaaliland laga saaro gobolka Sool iyo in magaalada Laascaan oo ay ku biirto maamul goboleedka Puntland Soomaaliya garaad jaamac garaad Ismaaciil oo isagu aan halkaasii ka muuqan ayaa se ila wareediyada waxa ay sheegayaan isaga iyo deegaan hoosaadkiisu inaanay ku qanacsanayn qorshaha uu wado garaad jaamac garaad Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu la tumay uu ahaa deegaankaasi inkastoo dhaqdhaqaaq ka dhan ah Soomaaliland wali uu ka socdo magaalada Laascaan oo qayb ka mid ah hase ahaatee waxa jira khilaaf xoogan kaasi oo ay ku kala duwan yihiin gudida 33ka ay hore loo sameeyay garaadada iyo sidoo oo kale xulufada siyaasiyiinta aragtida kamid noqoshada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaana lagu midaysanayn oo waqtigan xaadirka ah kala tafaraaruq iyo kala taganaan weyn keentay dhinaca kalena ergadii garsoorka ka fogeyd ee ku sugnayd maalmihii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa ayaa waxa soo food saaray walaac xoogan warwarkan oo salka ku haya laba qodob oo uu kan horeeyay Soomaaliland oo ay la kulmi kari lahayeen madaxdi waxana la hor dhigay daabado culus maadaama oo ay iyagu afwaajiyeen arintaasi horena u sheegeen inaanay siyaasad ku jirin kana madax banaan yihiin qodobka labaad ayaa ah xulufada bariga Sool oo waqtigan xaadirka ah ku kala tagan heshiisyada lala soo galay maamul goboleedka Puntland ayaa hadafkoodii midnimo doonka ahaa hoos u dhigay waxana ay lahayeen meel ay ku hagaagaan maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay ka huleeli doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyagoo aan hadafkoodii waxba ka sii xaqiijin xukuumadda ayaa qori faraarleys kaga qabatay gudida tan uu soo diray madaxweynaha waddanka Soomaaliya madaxbanaanida dhulahaaneed iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah go'aan shacab ayaa waxa ay dalbanayaan inay sida ugu degdega badan waddanka uga baxaan maadaama ay ka soo horjeedaan midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed